gariiqaanka guud ee qaranka Soomaaliland Cabdisamad Umar Maal ayaa markii ugu horeysay waxa uu tafsiir sharci ka bixiyay heshiiska Soomaaliland ee waddanka Imaaraadka Carabta kula gashay Resalig Military ka siiso magaalada Barbara Cabdisamad Umar Maal haq gariiqaanka guud ee Soomaaliland oo maanta warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa ayaa waxa uu qodob qodob u dul istaagay isla markaana uu faahfaahin ka bixiyay ansixintii golayaasha sharci dejinta Soomaaliland iyo qaabka loo baahan yahay bulshada Soomaaliland uga gudubta caqabadaha ku gadaaman sidoo kalena waxa uu ka hadlay hadalkii ka soo yeeray xukuumadda Soomaaliya isagoona tilmaamay in arrintaasi wax saameyn aanay ku yeelan karin Soomaaliland Cabdisamad Umar Maal gariiqaanka guud ee Soomaaliland waxa uu ku tilmaamay heshiiska saldhigga military ee Soomaaliland siinaya Sanaa Imaaraadka Carabta in uu yahay mid aqoonsi u horseedi kara Soomaaliland waxaana uu yiri hadal soo noqdo toos ee su'aasha ah heshiiskan base ka saldhigga military statistics ee isagoo kooban ee xaaladda base ka military heshiiskaasi Soomaaliland macnaha uu sameeyay isagoo kooban waxa weey aqoonsi معناها شرعيا marka la eego aqoonsi wax ka hoosayo heshiiskaasi yeyo jiro sababtoo ah hore wax barbara lagu wada galay heshiis ah in la meel geliyo dekada barbara waxa heshiiska wada galay Soomaaliland iyo maartay shirkad ama company international oo DP world organizer ana company iyo Soomaaliland baa wada galay imiga way ka sii talaabsatay galay dowlad iyo dowlad waxa inagu oo dowladda Soomaaliland ah baa waxna heshiis la galay dowladda Imaaraadka Carabta waa heshiis caalami ah macnaha heshiis caalami ah markaan dowlad la galo dowladda la gashay macnaha uu kugu xambaarsan yahay adiga horta hore politically waa recognition wax ka hooseeyo ustaas uu leeyahay jiro waay heshiiska aad gashay labadiina dowladood buu point ku noqonayaa labadiinaba inaad maartahay fulisaan wixii heshiiskaasi uu xambaarsan yahay kow midda kale innaga macal ahaan wuxuu noo leeyahay waxa weeye waad ogtihiino geeska afrika ku noola wadamada geeska afrika waxay caan ku yihiin colaado sokeeye colaado wadamada geeska afrika dhexdooda abaaro maamul xumo dowlado saaqiday waa meelaha ugu colaadda badan dunida ka mid ah meelaha maartahay xaaladaha si ka tagay yihiin waxyaabaha lagaga bixi karaa waxa kow ka ah waxa jira regional economic integration isku xirka dhaqaale ee wadamadu wuxuu xal u noqdaa dhibaatooyinka colaadaha maxaa yeelay dhaqaale xumada burburka dowladaha ku yimaada alright weliba dowlad commitment ku ah inay ku maalgeliso maalgelinta ay kugu samaysana aanay weliba deynku u ahayn ay tahay deeq deeqna wuxuu abuuraya marka koridorkii aynu muddada dheer sugaynay inuu noo hirgalo economicali aan ku xiranno maxay kale inaynu inaguna kasoo dhowsan karno haydaro electric powerka oo laakiin fursadani waa fursad opportunity way weligeedaa Soomaaliland soo maray.